guddiga abaaraha somaliland ayaa beer gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka sool oo abaaro ba-an ay ka jiraan. wariyaheena lascaanood xamiixsan darwiish ayaa warkan ka soo diray caasimadda gobolka sool ee magaalada lascaano. guddiga taakulaynta gurmadka abaaraha ee gobolka sool ayaa deeqo raashina gaarsiiyey 986 qoys oo ku nool deegaanada bariga gobolka sool oo ay ka mid yihiin deegaanada gambadhe, higlada tukaraq, boocame, buulal, kuwaasoo ay ku nool yihiin dad ay saameyn ku yeelatay abaartu isla markaana xoolihii ay ka gaabteen. dadweynaha deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan maanta la soo gaarsiiyey. waxaan ugu ducaynaa wax dambena waan sugaynaa halkaasaan u fadhinaa risiq noo yimi iyo mid noo soo socdaba waanu sugaynaa. codsanaynaa ilaahay, waxaan ka codsanaynaa in ummadda soomaaliyeed ee abaarta iyo colaadda haysa in ilaahay ka badbaadiyo oo raxmad khayr qaba siiyo. la soo gaarsiiyey mahadna waa ku naqaynaa. islaamka ee noo soo gurmaday ilaahay jannadii idinka abaalmariyo, idinka idinka inta kale islaamku u gargaaraysaba ilaahay jannadii idinka abaalmariyo. wadi xaawi iyo faadumo ilaahay sakhir min allah ilaahay sukaayo. Sheikh Saciid Axmed Cadare iyo mas-uuliyiinta kale ee ku weheelinayay safarka kana mid ah guddida abaaraha ee gobolka sool ayaa ku booriyay dadweynaha ay gaarsiiyeen deeqdani. isugu jira bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo fuul ama faasuuliya sida loo yaqaano. alxamdulilah rabbil caalamiin, raashinkaas oo runtii waxa weeyaan ka yimi waddanka sacuudi arabiya oo ay kusoo deeqeen malik salmaan markaskiisa, isla markaana ay soo gaarsiiyeen guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee gobolka somaliland. anaguna runtii ahayn dadkii gacanta ugu hayay ummaddan. waxaanu ilaahay subxaana watacaala marka ugu hore iska baryaynaa ummadda khayr qaba ilahay in ummadda soo gaarsiiyo, ummadda bariiska bini aadamka uma deeqo, raxmadda ilaahay baa deeqda. aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka sool oo degmada soo gaarsiiyey isaaka. waad arki doontaan dadkii loogu talagalay sida ay u gaartay afar jeer oo hore oo ay ugu dambaysay raashin kun ahaa oo ay kusoo dhaafiyeen dadkii soo guurtada ahaa ee 7 gobol ahaa ee isugu yimi ilaa gobol iyo buucama iyo faleeryaal ay isu dhaafiyeen baa jirtay. waxaad arkaysaa walaalayaal xaaladda dadka abaaraha iyo biyola-aanta ka gaartay deegaanka oo ah runtii deegaan ballaaran, dad badan ay isugu soo ayaameen. waxaanu kala halka rabaa inaan meesha uga dirno. runtii dad badan oo dacaayada ka fidiya meelo badan oo runtii ayaan daro ay tahay yanaan waxba qaban karin, ummaddana waxba u qaban. haddana meel la taagan hadal xumo iyo afar waxaan leenahay ummadda waxaa la rabaa in wixii loo saa loo gaarsiiyo ay dadku sidaa u arkaan oo bannaanka la dhigo oo xalaal iftiin baa la cunayaa hawsheennu ay noqoto. laakiin nin kastoo doonaya inuu isagu iska hadlo ama doonaya dadka masaakiinta wuxuuda inuu isagu meel gaara gashado ama marka uu isagu wax la siin waayo meelaha ka hadlo waxaan ku haysataa ayaan daro. waxaanu leenahay mujtamac wuxuu u baahan yahay waxqabadaba in wixii la keeno bannaanka sidaa loo dhigo. reer boocame 200 qoys bay lahaayeen, waa kuwa halkaa maanta ku qaadanaya ilaahay mahadi. buulal waa u sii wadnaa, tukaraq waa gaarsiinay, gambaro waa gaarsiinay, buuro wadal waa gaarsiinay, iyo deegaamada faraha badan ee hawl iyo galbeed intaba insha allahu tacaala aanu gaarsiin doono. waxaa jazaakum allahu khayran wasallahu calaa nabiyina maxamed. xamse cabdiraxmaan axmed, xamse darwiish, telefishinka caalamiga ee kalsan, laascaanood.